madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdixasiis xasan maxamed lafta garaani wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada garoowe ee caasimadda maamulka puntland. madaxweyne lafta garaani waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya wasiiro xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxaana wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha magaalada garoowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi dani iyo ku-xigeenkiisa axmed cismaan karaash. soo dhoweynta kadib, madaxweyne lafta garaani wafdigiisa waxaa loo gudbiyey qasriga madaxtooyada maamulka puntland. ujeedka safarka madaxweyne lafta garaani uu ku tagay magaalada garoowe ayaa ah ka qaybgalka shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada garoowe, kaa oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.